Questo dovrà da qualche feed ma l'insieme di fallo una tiana con sotto subscribe sar con bel cofro da ora che gutem bi e wa feed ni moj ma i so gali so da hassasi ai nostro so da fadlana li gioco orbihin hassasi ya halista qadar e dorosha la bocuni la tanka o lega di gay islam marcasina al shabab o la dona ya in e kudah mil mato dorosha da somalia dal walba o dorosha udrera ya waha isha kuha ya awoda di bada ai kuwasi o isu gujira wadda madderiska ahi ya kar kale o dano siyasa de di yamid da qala wa kale somalia waxay ku jirtaa liiskaasi marka la isku daro in ay soo kabasho ku jirto Soomaaliya in waaya aragnimada doorashooyinka la soo dhaafay Soomaaliya waxaa la saari karaa cabirka ahi in ay ka mid tahay waddamada u nugul faragelinta shisheeye kasta oo damac kale Soomaaliya isla markaasina si fudud oo u soo faragelin kara. ما جرت الدولة جوجيتان دبلوماسية ديت كله مقدشة أو أن أجنتك لهن عدين تنقص صفود له بل سوحي كل الدوينيين وإن قرشيا شودا كلا دروكسان يهي يو قاب كمد والباكو قوب يو دانو سياسة ديت جغرافية دبلوماسية ديت لقن لقالة يو مارين كا أي كا تالا أدونك وسببها أقو وين الدولة ده أقو درين يان إن أي سامين كو يشان عدين تصوما علي إسلام ركاسنة فرح الله سوق قلان إذا عدا فيه أو إذا لان تأفك سوما عليك أيا وريسي إن قار كميد أي ودما دا عرب تاية تركيغا أي سيوين أو الله لما يان دو رشاد لبقوني لباتنكا كوي لباتنكا ورجيسكا أفريكا انتليجنس أيا وريي إن مدحوينها تركيغا رجب ضيب إردوغان أو سيقار أي ودونا يو إن فرماجو أو ديبو سو لابتو سي أي سان هوس أو قدي عين دور كيسا دينا عيادة سياسة دا دقالها أي ميليتريغا سيدو كلا جرائد كسو بحاي سويدن كاسو لغو مغا عابو نورديك أو سو حكتي وربحينو إيو إلو وريديو مهيم أهي أي تباحايا إن أنكرا أي أربطو إن فرقلين تأرمها سوماليا أي كربطو إن أي كبالاري سو جوغي تان كيدا جيسك أفريكا سيدا أو وريي بوغا العين قدر أو مالجلي سي أولاليه دورشة دا فرماجا لابوكوني تومني تدوبادي أي كالكان ديار أو تهي إن أي نستو مدحوين فرماجا إيادو كو مشروع أهي تركيغا سي أي أو إلا شدان dana hooda gobolka carabta isagoo ka hadlaya dood lagu qabtay filla Soomaaliya madaxweyne farmaajo oo qiray in faragelin shisheeye ay dhici karto doorashada 2022-ka ayaa ka gaabsaday in uu ka faalooda qaabka ay noqonayso iyo waxa uga qorsheysan maadaama aysan shacabka soo xuleynin xildhibaanada iyo hoggaamiyasha doorashada Soomaaliya waxaa looga bartay musuqmaasuq laaluush iyo codka oo la kala iibsada taasoo musharaxiinta ku riixaysa in ay goobaan taageero ajnabi isla markaasina waddamada qaar ay aadaan si ay u soo helaan lacago aad u fara badan ee doorashada ku galaan si kastaba ha ahaatee haddii qadar ay arrintani marka la soo saarto farmaaji iyo Fahad Yaasiin waxaa halkaasi isku milmaya Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidaasi ayayna xoog weyn ku yeelanaysaa waa sida uu keliya uu doonayo Fahad Yaasiin si kastaba ha ahaatee dad badan ama siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa qaba in Fahad Yaasiin dhammaan uu shaqaalaysiiyo saraakiilka wada tirsanaa jiray ururka Al-Shabaab isla markaasina uu doonayo in dadka siyaasiyiinta ahay gebi ahaantoodba mid la dilay iyo mid la caburiyo iyo mid ka cabsada in la qarxiyo dhammaantood uu ka dhigo si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa ka digay in madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasiin aysan soo laabanin haddii ay soo laabtaan magaalada Muqdisho iyo waddanka oo idil ay Al-Shabaab ku xoogaysanayaan isla markaasina bil kastoon malaayiin doolar ay ka aruursanayaan dhinaca kale Muuse Biixi oo u hanjabay beesha caalamka xilli si dadban loo hoos geeyay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka qayb galayay kulan uu yeeshay golaha dhexe ee xisbiga kulmiya ayaa si adag uga hadlay qaabka ay beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahi ula tacaamulaan Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin xukuumaddiisa in beesha caalamka ay taageeradeeda ama mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinayo deegaanada Soomaaliland ay u soo mariyaan dowladda federaalka taasi oo ay Soomaaliland u aragto mid lagu hoos geeyay dowladda federaalka waxa kale uu sheegay in Soomaaliland ay tahay dal madax banaan isla markaasina loo baahan yahay in beesha caalamku ay kala xaajooto arrimaheeda iyo mashaariicda ay ka fulinayso Soomaaliland madaxweynaha ayaa ku hanjabay inay joojinayaan xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dalalka beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahi haddii ay ku kacaan wax wiiqaya qarannimada Soomaaliland ayuu yidhi annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya wixii aad dalkeena taraysaan annaga ayaa nagala tashanaysaan ninkii taasi aan doonaynin hadduu hay-ad yahay iyo hadduu dowladba wixiisa
ha iska haysto, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in xilligani loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo qaranimada Soomaaliland isla markaasina meel loogu soo wada jeesto wax kasta oo waxyeelaynaya qaranimada Soomaaliland. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dhowaan ay Soomaaliland joojisay xiriirka wada shaqeyneed ee hay'adaha qaramada midoobay kadib markii ay dowladda federaalka la saxiixatay mashruuc laga fulinayo deegaanada ka tirsan Soomaaliland. Xog xasaasiya fadeexad xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle oo lagu soo rogay lacago baad ahi isla markaasina aan hore loogu sheegayn. Waxaa la yiri kaararka haddii aad samaysanaysaan waa inaad dhiibtaan lacago. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Jowhar ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan xildhibaanadii lagu dhawaaqay lagu wargeliyey in qof kasta oo ka mid ahi laga rabo lacag dhan $500 si loo siiyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo ee Hirshabeelle. Guddiga farsamada ee xulista xildhibaanada labaad ee Hirshabeelle ayaa la sheegayaa in xildhibaanada u gudbiyeen account uu guddiga leeyahay isla markaasina qof kasta loo sheego in kaarkiisa aqoonsiga ay kaga xiran tahay $500 haddii uusan bixin aan kaarka la siin doonin aqoonsiga ahi. Waxay dadka dhan la noqotay in afcad lagu dhaho waxaa laga rabaa $500 iyadoo lagu dhawaaqayo olole waa soo dhammaaday. Hadda mar haddii lagugu dhawaaqo waxaa tahay xildhibaan mana haysanaba lacag waan naga dhammaatay, ayuu yiri mid ka mid ahi xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee xalay warbaahinta la hadlay isla markaasina sheegay kistii aan haysanay olole ayaan ku bixinay. Arrintani ayaa timid kadib markii shalay subax ay tageen xarunta guddiga farsamada xildhibaanada lagu dhawaaqay loona sheegay inay bixiyaan lacagahaasi haddii aysan bixinna ay kaar heli doonin. Xildhibaanadii dib u soo laabtay ayaa sheegay inaysan hore u jirin lacag ay horey ugu bixiyeen inay qaataan aqoonsiga xildhibaanada sanadkii 2016 maadaama iminka ay la yaab ku noqotay 2020 xildhibaanada in laga rabo qarashaad. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa habeenkii talaadada ku dhawaaqay xubnaha baarlamaanka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyadoo ay daba socdaan doodo badan oo ay qabaan beelaha qaar. Si kastaba ha ahaatee, guddigaasi ayaana la ogeyn halka ay lacag ku shubi doonaan isla markaasina xildhibaanadii gebi ahaanba waa ay diidan oo waxay yidhaahdeen shuruudaha kuma xirnayn in lacagahan aan bixi doono markii aan guulaysano. Maxay tahay sababta iminka noola qaadayo mabaadba? Dhinaca kale, war degdeg ah weerar dad lagu gowracay oo ka dhacay Faransiiska kadib gafkii loo geystay Nabiyullah Muxamed Nabadgelye ee naxariis korkiisa ha ahaatee culays xooggan ayaa soo fuulay dalkaasi. Faransiiska waxaa la sheegayaa dhanka dhaqaalaha ku dhawaad $500 bilyan in ay luminayaan. Magaalada Nice ee koonfurta dalka Faransiiska ayaa waxaa goor dhaweyd ka dhacay weerar uu fuliyay nin muslim ahay oo ku hubaysnaa mindi, kaasi oo sababay dil iyo dhaawacbo. Wararka hordhaca ahi ee ka soo baxaya weerarkaasi ayaa sheegaya in lagu dilay ugu yara 3 qof halka kuwa kalena lagu dhaawacay, sida ay wakaaladda wararka ee IFB ka soo xigatay laamaha amniga. Weerarkaasi ayaa ka dhacay agagaarka kaniisadda loo yaqaano Our Lady oo ku taala bartamaha magaalada Nice. Weerarkani oo lagu tilmaamay mid argagixiso ayaa waxaa la gowracay 3 qof midkood, halka mid kalena uu u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkaasi. Kristiyaan oo ah duqa magaalada Nice oo ka warbixiyay weerarkaasi ayaa carabka ku adkeeyey in xogtii ugu horeysay ee ay muujisay in weerarka uu ahaa mid argagixiso, isla markaasina gacanta lagu soo dhigay shaqsigii ka dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa duqa magaalada ayaa iyaduna sheegtay in eedeysanaha loo qabtay falkaasi uu ku celcelinayay Allahu Akbar xitaa kadib markii ay soo xireen booliska isaga oo dhaawacahay. Xaaladda guud ee magaalada Nice ayaa xilligani degan kadib markii ay howlgallo amniga lagu sugayo ay ka bilaabeen ciidamada ammaanka iyadoo ay xeer ilaalintu ku dhawaaqday furitaanka baaritaankaasi. Faransiiska ayaa wajahaya xaalad cakiran kadib markii hogaamiyaha u sarreeya dalkaasi Emmanuel uu ku dhawaaqay hadallo uu u aflagaadeynayo diinta Islaamka. Iyo sidoo kale suubanahayn nabadgelin naxariis korkiisa aatee middaasi oo si weyn uga caraysiisay ummadda Islaamka ahi. Shacabka Faransiiska oo muslimiin badan ay ku jiraan ayaa sidoo kale ka carooday hadalka Macron, waxaana laga cabsi qabaa weeraro kale inay ka dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, weerar gudaha ayaa ka socda, dhaqaalihii waa la xanabay, meel kasta bannaanbax ayaa ka socdo, corona ayaa sidoo kale haayo Faransiiska, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha sanadkani in uu jilbaha dhulka u dhigo.
dhinaca kale guddoomiye mursal oo farin adag u diray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare roble guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay in xilligani xukuumadda cusub oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare roble laga doonayo doorasho loo wada dhan yahay islamarkaasina si xasiloon ku dhacdo waxa uu sheegay guddoomiye mursal inay muhiim tahay in sanadka 2021-ka dalka laga qabto doorasho si nabadgelyo ahi ku dhacdo haddii ay dadaalkaas bixiyaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare roble waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweyne farmaajo uu mar walba diyaar ah u ahaa in la qabto doorasho la wada ogol yahay hase yeeshee wadahadallo dhowr ahi oo dhacay kadib la isku raacay in la qabto doorasho dadban islamarkaasina iminka loo dareeraya doorashada dadban si kastaba ha ahaatee farin ayuu u diray xukuumadda cusub ra-iisul wasaare roble islamarkaasina waxa uu sheegay in loo baahan yahay xukuumadda in ay si nabadgelyo ahi oo daacadnimo ku jirto ay u qabtaan doorashada dalka.